okay waxaan sawirayna maanta waxa uu ogeeyay xayawaanad iyo waxa noocaas maanta waxa sawirayna qof waxaan leenahay in halkan dabeytana saas dabeyt waxaan leenahay saas dabeytana halkaas ayaan tagayna halka ayaan u tagayna xinta ka dambeeyayno haray garkii halka ku dhamaaday luquntii dabeytsankii halkan waxaan keenaynaa dhigtii halkan oo suniye lamood ayaanu samaynaynaa dabeytana ishii inta waxaan qayb yaran siinaynaa dabeytana timihii ayaanu siinaynaa draw completely this one okay look how perfect waa kanaalka rashka barre iyo rashka barre laftirkiisa oo maanta idin sawiraya sawirkaas cajaayibka leh hier qortii